laba diyaaradood oo waddanka Mareykanka uu leeyahay ayaa laba maalmood oo isxiga waxa ay ka digeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sare. Tanina waxay ka dhigan tahay Mareykanku inuu taageeray xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ay ka wadaan ciidamada qaranka. Sababta ay halkani u fariisteen diyaaradaha kani oo aanu dabagal ku sameynay ayaa warbaahinta xuquuqal soo gaatay. Waxana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan. حلو فدو أي هايين ودن كمريكان كي سومالي لان سفر كي مدحوين موسى بيحي عبدي وكوكلا بيحي يي سنت كي ندافي انتي كدن بيسي وحنا اي قودر ريني سي واشطو نبت قليا دا اي حسلوني دا سومالي لان كتشرتاها اي هرو مركا وقت كان حاضر كا اكا هنا قاضينا قيب كان نقطو يدو اي شرتي سلق ملتريه او كسا ميسان اي مقالة دا بربيرا اي سيدا او كلا دولتوس او كسا مين دونو بلاها فوضا ينغسو حيا midadalka ilaaqaadkan Soomaaliland iyo Mareykanka u dhaxay ayaana la filayaa inuu midadalo sanadkan ay ku gudo jirnay 2023 dulka Soomaalida ayaa waddanka Mareykanku waxa uu ku leeyahay galaan gal siyaasadeed oo ballaaran sida oo kalena wada shaqeyn ayaa ka dhaxaysa dawladaha ka jira Soomaaliland oo waqtigan haadirka uu si gaar ah diirada u saarayna magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay uu kala shaqeynay إلى wareediyo xuquuqal ah ayaa noo xaqiijiyay in laba maalmood oo isxiga laba diyaaradood ka digeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxana ay sideen sanad military iyo sidoo kale daawooyin ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan magaalada Laascaanood isku garab taagaya si aan gabasho lahayn buuna Mareykanku uga bareeray waqtigan haadirka ah xaaladda ka taagan gobolka Sool isagoo si toos ah ula saftay Soomaaliland sheegayna waqtigan haadirka ah in loo baahan yahay xasilinta gobolkani oo muhiim u yahay Soomaaliland. Kabareedida Washington ee qadiyadda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay u tahay jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn maadaama oo waqtigan haadirka ah ay jiraan iskaashiyo ka dhan ah horumarka iyo xasiloonida ay 30 sanadood ee ugu dambeeyay ku hana qaaday. diyaaradaha kan oo kormeerayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labadii bilood ee ugu dambeeyay dulna heehabayay magaalada Laascaanood iyo gobolada bariga Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka ah waxay daad gureynayaan sanad military oo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo oo kale inay la socdaan dhaqdhaqaaq ah mar walba ka jira halkaasii si ay u taakuleeyaan waxana aynu warbixineena dambe ku falaqayn doonaa maanta wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil هل فضيديها جمال يديد